السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابك كل حرن جنال كيغا سو دوادا أدي أدا ومهسنتيين إن وحا أد أكتهين إن هبين هوري دوفان حوغن أي كدفتين إلا أي لح قبل أو كميدا قبل لذا دالك مرايكنكا إن دوفان تاسي كوا أقدران وحا أي كدفتين قبل كنتاكي أو قيبا كميدا غارهان مغالوين كبولين جرين إيا مايفيل een in ka badan 70 qof ayaa ku dhimatay xaalad degdeg ah ayaa lagu soo rogay dhimashaduna waa ay sii kordheysa gudoomiyaha gobolkaasi Andy Bashirna waxa uu ku dhawaaqay markii uu maanta kormeeray deegaanadii duufaantaasi ay ku dhufatay in magaalooyin badan ba ay burbureen oo gabi ahaanba meesha ay ka baxeen oo aan la garan karin hadaba waxa aan qadka taleefanka ku helay macallin Ahmed Ibrahim Hassan oo culimada u diinka deegaanka Bowling Green oo deegaanad ay sida baan ay u saameysay kamida waana gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Bowling Green ku dhaqan. En macallin Ahmed soo dhawo bal markii hore waxa aad faahfaahin iga siisaa sida ay wax halkaas uga dhaceen iyo adigu shakhsiyan halka aad joogtay markii duufaanta saabiin hore ay ku dhufanaysay deegaanka aad joogtay ee Bowling Green. Walaal cilmi محمد ولا لواق محسن تحي أنا جو هذين كاس أيضا أوان شقينا يي شقان مركا أيضا أنكسر بحي وحنصر بحي سقدا كسر بحي تنتي ديوان شقدا كسر بحي أنت عندك رجع يقول لي سنة يي أيو وحن من حافظة إلمن كيبان يمد مركين بحدا أن سوس عليه وحن أرت يرب اللودين وحن أركي أركيو يعني وحصوره عمله iyo hilla aan macnaha fahmi waayo inuu cirka kor inuu ka iimaanayo iyo inuu jaha uu ka iimaanayo aan garan waayo wax un baa un bidbid iyo wax roob ahaan un baan macna yar dareemay ma garan waa gartay marka intii aad soo socotay miyey duufaantu bilaabatay mise markii aad guriga soo gaartay kadib horteeda wax intaan guriga soo gaarin waxaan dareemayay waxoogaa wax baan yar dareemayay oo wax baa gaariga korkiisa kusoo dhacdhacayay waxaan yar dareemayay laakiin markaan guriga imid bay bilaabatay waa gartay marka guriga ayaad soo gashay kadib shaqadii aad ka timid sidee wax u dhaceen marka xilligaasi intii aad guriga ku jirteen digniina ma jireen taleefanada ay ku soo dirayeen maamulka gobolka oo dadka looga digaya duufaantan inay dhici rabto ay soo socoto walaalle horta intii ayna digniinta ayna soo gaarin ka hore waxaa socday waxaa nagu soo daatay wax aan fahmi waayay oo roob waxba horta soo yar daatay cirkii wax baana ka soo daadanaya oo aan fahmi waayay inuu dhagax yahay iyo in dhagax macnaha baraf oo sida dhagaxii camal wax iyo wax aan fahmi waayay dabeelna way socotay waxba ka horreeyay oo soo daatay markaa kadib ayay fariinta mobeelka uu soo dhacay qofkii gaari ku jiro inuu si degdeg ah kaga baxo macnaha fariinta markaa kadib ay isoo gaartay intaas uu dib ka dhicin horteeda sax wey waa gartay waxaan ognahay duufaantu xilli habeen ayay dhacday habeenki oo idil miyaad soo jeedeen xilliga duufaanadaasi ay dhacayeen maadaama deegaanka aad joogto ee Bowling Green uu ka mid yahay deegaanada sida ba'an ay u saameysay ee gobolka Kentucky bal adinku sidee maxaad ku sugnaadeen qoys ahaan adigu qoyskaada habeenka habeen hore markii duufaantan ay dhacaysay walaalay horta waa arrin wanaagsan aad i wareysatay anigu horta markaan shaqada ka imaaday intaan ka tukanay inbay waxaan ay naga maqnaayeen kadib culays baan dareemay gurigii oo waxaan arkay dhaqdhaqaaqayo waxna way ka horreeyeen oo soo daateen markaa dariisadan ka fiiriyay wixii daadan ayaan fahmi waayay waxoogaa markaan joogay alamkii baa qayliyay wixii marka waxay noqdeen wax in yar in yar usoo xoogaysanayo kor baan soo aaday ciyaalkii baan marka damcay inaan fiiriyo oo gurigii iyo markaa waxoogaa argagaxaan baan dareemay oo ciyaalkii baan kor baan soo aaday haddana ciyaalkii way hurdeen hoos baan usoo degay habeenka ayada walwal aad u badan baan la kulanay ma aanu seexanin khaasatan aniga ahaan kadibna waxaa bilowday wax aan fahmi waayay oo hilla aan fahmi jirnay oo jiha ka imaanayo aanan ahayn oon u maleeyay dhaladeennaba inay helaacayso ma garatay waa xillimo marka saacad ilaa inteed ku qiyaasi kartaa xilliga duufaanta ugu xoogani ay ku dhufanaysay deegaanka Bowling Green oo aad joogto waxay 11:40 wixii ka bilaabo ayay xoogaysatay
inkastoo intii ka hore ay waxoogaa ay socdeen, laakiin olofka iyo elebanka intii u dhexayso ayay duufaankii socotay ilaa macnaha elebankii ilaa laga gaaro wankii laga gaaro oo weliba macnaha annaga suu inaqaano wankii. Marka waqti adiga hal saay afartan camal baa wax socday, oo inkastoo kala xoog badneed laakiin waxaa socday wax roob ahaana waa socday. Hilaac aan fahmi waaye kabu ka imaanayo qaali iyo nihow macnaha sidii wax xiimayo oo alam dhawaaqayna waa maqlayay waxyaalo badan oo nihow aan fahmi waaye jiray ma garan. Marka waa ilaa iyo kowdii habeennimo waa gartay. Marka adigu waxaa tahay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee deegaanka Bowling Green ee gobolka Kentucky. Soomaalida ku dhaqan Bowling Green oo aad guddoomiyaha u tahay, ilaa inteed ku qiyaasaysa? Niyaha weyn badan waay saad uma badno, ilaa 45 qoys baa degan. Waxaan u badan dad badan oo singolo ahna way degan yihiin, laakiin inta hadda qiyaas ahaan familiga ilaa 45 qoys baa degan, laakiin dad badan oo singolo ayaa degan. Waa tahay. Marka duufaantii habeen hore waa ay dhacday, waagii ayaa beriyey, kadib ayaa la arkay khasaaraha ay geysatay. Waxaan arkay muuqaal aad ii soo dirtay oo xaafaddii oo burbursan adiga iyo qof kaleoo gaariga waday aad ku soo wareegteen. Marka Soomaalidii 45 qoys ahayd oo aad ka warhaysay, ilaa iyo hadda wax ay khasaare gaareen oo aad ka warhaysaan ma jirtay? Ama gurigoodii dumay, ima iyagii dhaawac ama dhibaato ama dhimasho ay ka soo gaartay? Waa gartay. Maxaa ka mid a oo aad indhihiina ku soo aragteen kadib markii qoysaskii Soomaalida deegaanadii ay deganaayeen, maadaama guddoomiye aad u tahay oo aad ka warhaysay halka ay kala degan yihiin, muxuu yahay khasaaraha indhahaada aad ku soo aragtay? Anagu sidaad ogtahayba waxaan leenahay, maadaama aan magaaladii Soomaali aan saa ku badan aanan ku deganayn, dadkani way tira kooban yihiin, oo waxaan leenahay meel aan ka wada xiriirno oo communityga ay leeyihiin baa wada jirtaa. Markii subaxdii la gaaray halkii baan meeshaasi. Marka whatsappka miya halka aad ka wada xiriirtaan oo community ku wada jiro? Waa whatsappka. Waa garta, ku soco. Marka cid walba cidii markaasi ku dhow ama xaaladeeda ayaa maxaa waa isku akhbaar weydiisanay. Marka adigu dhibka wuxuu soo gaaray annaga Soomaali ahaan markaynu nahay, inkastoo dhibka dhacay aanan ahayn cilmiyo, markaan hadda aan ku warramo oo subaxdii oo dhan aan wareegayay waxaa dhacay wax aan hadda khayaasi inkastuu ahayn, oon halkaa aan arkay gaari looy oo lugihiisii dhinac u jiifay oo lugihii kor mareen hataa aan arkay. Waa garta. Marka markaan iswacnay adigu qoys Soomaali baa annaga inooga jiray. Qoyska Soomaalida sidee wax u gaareen marka? Walaalow, qoyska arrin cajaa'ib ayaa meesha ka dhacday. Dadkii way hurdayeen oo waqti hurda ayaa lagu jiray. Gurigii markaa kor buu kasoo qaadmay oo dabayshii baa kor kaga soo dhufatay. Waa garta. Markii gurigii iyo wixii oo dhan ba ay soo daateen bay ayagii markaa gabadhii cunugii bay lasoo degtay, cunug bay haysatay, hoostii bay imaadeen. Hoostii markay imaadeenna jaraanjartii ay kasoo degeen baa go'day ma garan. Waa garta. Oo gurigii kor buu ka yimid. Waa garta. Sida qaalibna guryaha waxaa duminaya waxay ahaayeen geedihii ayaa ayagoo socdaan gurihii ku kordhacayeen ma garan. Geedihii baa xididada ay usoo siibtay duufaantu? Geedihii waa weynaayeen oo dabayshii ay wato ayaa gurihii ku kor imaanayeen. Marka way xaaqeen gurihii intooda badanba? Intooda badan way xaaqmeen guryaha. Waa garta. Dhibaana la khayaasi karin baa kasoo gaaray meesha gabadha. Marka wiil aan darisna nahay oo ayaa dadka waa lakala firfircoon yahay baa aroortii hor uka lahay oo gabadhii meeshii macnaha dadka waa lakala horeeyaa kasoo waday oo gurigiisii keeqay. Anigana markii dambeeyey meesha waan ugu tagay. Dad iska walwalsan way ahaayeen oo gurigoodii hataa gabadha telefoonkeedii gurigu ku dhex maqnay. Marka gurigu gebi ahaanba ma dumay oo saqafkii waa biibay, isaguna waa uu dumay gurigu gebi ahaanba? Guriga kor markuu kasoo dumay hataa jaraanjartii raacday ma garan. Marka gabadha wax dhibaata iyo ilmaheeda ma aysan gaarin oo iyadoo caafimaad qabtaa laga soo saaray? Iyada hadda laf ahaanteeda intii aan ka wareysanay, inkastoo qof ay ahayd argagax ka muuqato ilaa seedee qofka markuu argagax wixii dhaawaco markaa soo gaaro ma dareemayo, dee gadaal buu ka dareemi doonaa. Laakiin hadda intaan aragnay alxamdulillah hadda laf ahaanteeda ayadii cunugeeda way fiican yihiin, ilaa se dad argagax ka muuqto oo hataa telefoonadoodii aanan wadanin bay ahaayeen.
waa gartay marka waxaan ognahay in gobolka xaalad degdeg ah looga dhawaaqay oo guddoomiyaha gobolkaasi madaxweynaha uu ka codsaday dowladda federaalka ay u soo dirtay dad caawiyo dadkiina badbaadiya ma soo gaareen marka caawinaadaasi hadda deegaanka aad degantiin ma ku aragteen in dadkiina dhibaatadu ay gaartay xaggee la geeyey oo dadkii lagu hayaa hadda walaalow alxamdulilaah ilaah ba mahadda dowladda aad bay u dadaashay dadkii guryaha gabadha ayadoo habeennimadii dhibka ku jiro ayaa dowladda ay soo gaartay oo gurigii lagu qaracay gabadhii gurigii dhinacna dhanba ka dusan eriddii bay taagan tahay xagga xagga unba hadda ayma ka jirtay gabadhii marka eriddaa lagu qaraay oo soo baxay la dhahay ma garan waa gartay marka gabadhii ma meel dadka kale la geynayay ayaa la geeyey mase guri kale oo soomaaliyeed hadda joogtaa waxaa markii hore waxaa la geeyey oo dowladda habeennimadiiba gurima samaysay maadaama ninka gofandarka uu macnaha u bixiyey dadka waana la soo gaaray gabadhii waa la bixiyey waxaa la geeyey dadka iskuulladaa la geeyey waa gartay marka adigu meeqa sanaa bowling green deganayd shaksiyan ilaa 5 sanaan deganahay marka dhibaatadan oo kale weli maadan arkin intii aad deganayd walaalow dhibkan oo kale weligeen maanan arkin marka waxaan weli aragna ma aha cilmiyow dadkana hadda sidii inkastoo warbixintii aanan weliba kuu dhameynin dadka gargaarka ilaa subaxii markuu waa gabariyey biyo iyo cunto iyo dadkii iskuulladii waa la furay waxaa la helay gurmad aan caadi ahayn alxamdulilah dadkiibay hw hadda gurmad baa la helay ma garan marka shaqooyinkii laguma laaban ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta oo xitaa meelihii laga shaqaynayo duufaantu way saamaysay soo ma dadkii waddooyinkii baaba xiranba inteed maraysaa meel la marmara geedihii waaweynaayeen baa intay soo qaaday duufaantiiba jidadkii iyo macalguryihii wixii ay wadaed malayn inay tara ka soo rixdeen jidadkii oo dhan baa xiran ma garan waa gartay marka burburka magaalada bowling green gaaray ilaa iyo inteed ku qiyaasaysa ama guryaha ay duufaantaasi dumisay maadaama aad soo marteen meesha oo aad indhihiina ku soo aragteen cilmiga run ahaantii markaan hadda khayaaso magaalada geeskeedu ay waxaan ka soo bilowday ilaa geeska kale aan kaga baxdo anigu abaar baan magaalada dhex socday ilaa geeska dambe waan socday oo waan barayay marka ninhow meesha waxaa ka dhacay dhib aan caadi ahay waxaan indhahayga saaray guri intii geeda laba geed intay dabayshii soo qaaday guri ku dhacay gurigii iyo macal geedihii iswataan laba gaari oo bakinka ku bista ay korka saaran yihiin ma garan waa tahay marka duufaantu waa ay xooganeed geedihii ayay dumisay korontadu ma idiin joogtaa iyo biyaha maadaama hadda adigu sidaad ii sheegayso guryihiinnii ay ka nabad qabaan oo ay ka badbaadeen korontada iyo biyuhu ma idiin joogaa annaga khaasatan xaggeenna way ka joogtaa laakiin xagga ay martay ilaa maantadan aan kula hadlayo korontada dhinacaas way ka maqan tahay waa taa macalin adigu halka aad degan tahay iyo halka ay duufaantu ku dhufatay mayl ahaan haddii aad qiyaasto imise mayl ayaad isku jirtaan cilmiyo markaan hadda meel ahaan aan fiiriyo inkastoo hadda aanan meelkii iyo waxii aan hadda aanan haysanay laakiin ilaa adi 2 mayl camal kama badneen waa tahay marka dadka kale ee soomaaliyeed waxaa sheegtay intaad gabadhaasi ka ahayn in ay bad qabaan intiina kale waad iska warqabtaan dadka kalena dadku dowladdu maadaama ay soo gurmatay dadka guryahooda ma lagu booqanayo xaaladooda ma la weydiinayo niyahow horta guri walba iyo qof walba meeshuu deganay adreskiisii iyo lambarkiisii iyo meeshuu u deganay ayay dowladda hadda qoraysay marka cilmiyow sidaan dareemayo dhibka wax hadda la ogaan karo inuusan ahayn sababtoo ah guryaha qaar ilaa jidadkii way xiran yihiin jidka markii lasoo xaaqo oo jidkii aba jid baa la furayaa lama ogaan karo saa ila tahay ilaa hadda maanta beri in wax lagu ogaan karo ilama ahan marka waxa aad leedahay dhibaatada halkaasi ka dhacday 2 iyo 1 maalin laguma ogaan karo waxay u baahan tahay in qiimeyn badan lagu sameeyo waxay u baahan tahay in qiimeyn badan lagu sameeyo sababtoo ah jidadkii way xiran yihiin ilaa alaankan inkastoo ay dowladda dadaal aan caadi ahayn aad u fiican ay macnaha dowladda ay samaysay oo dadkii weliba la tacaalayso oo iskuulladii ay u furtay oo gargaarkii iyo wixii bini-aadanimo ay macnaha geysanayso laakiin waxa dhacay wax xagga minallaahi ka imaaday wey wax hadda sidaa lagu xallin karo ama ciyuun lagu ogaan karo maaha maadaama aan arkay macnaha meel aan marayay oo ambalaasna ay indaba taagan tahay yaan meel aan ka baxnaba waan ma garab markaasaan ambalaastii markay
أي ميل أي مرتو أي ويسي بي هدران لغو صنو قطي واتا مركا دادكا دمشادو آدي أبادان تهي لكن دادكا بدبادي وقريهو دينا دباشان أي حاق دي هالكاد دولادو يسوغو جيسي ما اسكولا دا إيا حقيا كلو لغي دادكا لا يسوغو جي دولادو يكو عاوين إيسا اسكولا دا ولالو انتان حد دا كور قبو اسكولا دا لغي يساكا لفتا بيساج با إيسو درين أدوال بو عاويتان أبادان سيدا بحيهي أما راشينكي أما نبقو سو كاري إن هالكا لتاقي دونو علمي ومركان تي قريهي آنكو ونوختو قريهي يمع السريرتي يمع الألابتي ونبقو لكا إسلاك على المقرى ومركا وحبابا كما هارين قريهي يميل بنانو نوقدي مركا دركا وحال أباهيهين إن بوستي يو قوليهي يو دسريرهي يو وحي ونبقو وحي نوقتين وحالا ديبقو ونقون دونو قريهي هذا يوم هتسي هاي معلن أحمد إبراهيم حسن أو كم إذا علماء الدين كديجان كبولين جرين جبل ككنتاكي أو دوفانتي هبين هرد عدي أي سحن أسامة يسي إسلام أركان قدوميها جالية الصومالية ده كل قن بولين جرين هذا يوم حسن تاي ورسي وكاجم هاد علنا يا معد ولا لستوك لا سيدوك لا وتهاي سيدوك لنا هدي أجر قف سوماليات أو كنول ديجان كميفيل أو هاد ديجان كوجبذا أو دوفان تاني أسامي سي أما يجر قف يقانو قف ديجان أو سومالي هالكاسي وحن قعد سن لهاي نقيبت كومنتيك وجلسوا حريرو السجن وحن جعلنا هدت هدي دت سوماليات ديجان كاسي مادام مش وجبذا الدوفان تاني أسامي سي قبل ككتاك يتعي وحن جعلنا لهاي نا يجنا ورئيس أن ليه شقف يقانا هدي أجره أما بقف هالكاسي ديجان ودقي سنة يا wareysiga uu jiray waxaan jeclaan lahaa inuu la soo xiriiro aad iyo aad ugu mahadsantihiin in dhageysiga iyo la socoshada channelka cilmi waare sida iyo nabadgelyo.